gudoomiyaha gobolka murad jeex iyo xisbiga kulmiye waxaan leeyahay nimanka aad u jawaabaysay meeqaamkooda maad garanayn mansabkooda maad garanayn maamuuskooda maad garanayn sharaftooda maad garanayn karaamadooda maad garanayn mudaharaadadii salmiga ahaa iyo siidhiga iyaguba waa noo diyaar haddii xukuumaddu ay ka dhaga adeegto gudoomiyaha gobolka murad jeex ee xukuumadda iyo xisbiga kulmiye waxaan leeyahay nimanka aad u jawaabaysay meeqaamkooda maad garanayn mansabkooda maad garanayn maamuuskooda maad garanayn sharaftooda maad garanayn karaamadooda maad garanayn waayo haddaad intaa garanayso hadallada daciifkaa ee ka soo baxayay afkaaga runtii kumaad hadasheen waayo annagu waxaan u haysanaa inay yihiin mulkiilayaasha jamhuuriyadda somalilan waayo waa intii laga dilayay somalilan waa berimageyday somalilan laga bilaabo 91 ilaa iminka iyadoo constitution leh oyna dastuur leenay haddana waxaa ku soo caanamaashay isu tanaasul wada xaajood ee mayna ahayn middi middu ku taag haddaan wakhtigan wax bedelin waxaan leenahay horta kaa bara saabka ah gabay baa jiray uu lahaa dallaayad inuula jira allaa u naxariistee dallaayad nin aan garanayn dallaayad ayaa albaab iska hortaagay isagoo inan kan albaabka iska hortaagay u digaya oo tusaale siinaya ayaa waxau yidhi gudo baas mid laga keenay oo garaca mooyaane ma gelgela duqaytida ninkii aw ka soo go-ay buuri macnaha wuxuu lahaa calashaan warda karaamadayda ma garanaysid ee dee nin caynkaasa baan ahee bal aniga igu dhacday dib ha ugu dhicin ee ninkaa guddoomiyaha ah ee gobolka murad jeex waxaanu leenahay waryaan gabaygaasi ku qabanin gabaygaa dallaayad yaanu ku qabanin nimankaana xaal ha ka bixiyo guddoomiyaha gobolka taataasaan kaga gudbayaa hal codsiu maan usoo jeedinayaa xukuumadda jamhuuriyadda somalilan iyo madaxweyneheeda waxaan leeyahay qof ilaa xumi inuu wax qarsanayaa la moodaa dee markaan anigu baro saabahay dee afkan ku hadlayaa buwaafkii xisbigayga buwaafkii madaxweynahayga markaa markuu ninkani xisbilxaakimkiina yahay xukuumaddiina yahay annagu waxaan ugu turjumanaynaa hadalkaa ka soo baxay guddoomiyaha gobolka inuu yahay hadal ka soo baxay madaxtooyada jamhuuriyadda somalilan waanayse ahayn madaxtooyadu ha iska baraxdo ereyga uu yidhi ee gafka ku ah qarannimada ee gafka ku ah dhaqanka ee gafka ku ah qaran in wada lahaanshaha somalilan ee gafka ku ah cid kasta oo nabadda somalilan danaynaysay waayo nimankan uu la hadlayo ee uu leeyahay iskaga baxa daadeer F1 bilaabiina bay gacanta ku sitaan waata weli cabdijaamac maadaama aad hadda sheegtay in arrintu saas tahay barasabkii dhanka xukuumadda ka socdaana uu hadalladaas uu ku leeyahay ergada haddii sidaas ay dhacdo maadaama barasaabkan uu xukuumadda ka socdo saas ay u dhacdo xukuumadduna ay macnaha ergada dhexdhexaadinta ay u sheegto inay ka baxaan hawshaas oo keliya guurtida u daayaan idinku ka xisbi wadani ahaan tallaabo nooceed qaadi doontaan tallaabadan qaadanna waa tallaabadii marka horeba noo diyaarka ahayd mudaharaadadii salmiga ahaa iyo siidhiga iyaguba waa noo diyaar haddii xukuumaddu ay ka dhaga adeegto waayo annagu waxaanu iminka isleenahay tanaasulka inta ugu badan ee xisbi mucaarid sameeyo annagaa samaynay ilaa iminka dowladdu waxay sacrificeoy samaysay amba tanaasuloy samaysay amba dhegnuglaanaan runtii anagu ma arkayno de hadday samaysay saddex dhabarjabinood kumay dhaceen ergada annagu waxaan leenahay haddii ergadaasi ay keeni weydo wax somalilan ku dhisanto oo ah intaanu tanaasulnay inteeda haddaanu ka weyno xukuumadda iyo xisbigeeda annaga waxaanu ka fursan weynaanu yeelaynaa oo ah inaanaa qaranka annagoo nabadgelyadiisa iyo dimuquraadiyadda iyo constitutionka iyo wada lahaanshaha jamhuuriyadda somalilan annagoon ku gafayn haddana annagu doonistayada iyo doorasho doonkayaga waxaan usoo bandhigan doonaa si nabadgelya ku jirto murdaharaadadayadii iyo siidhigayaga baan ku soo bandhigaynaa